عزيزك يا حدودك إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يا دين توحوق يا سونكو حنان يا دين توحوق يا سونكو بيش صار حرمي waxaan ku gudu jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan maanta ay tahay maalintii 8aad ee halkan waxaan ku diyaarsan in qof dadkan waa dad danyar horta dadka caadiga magaalada jooga waxay haystaan wixii cun lahaayeen in ka fiican aan oran karo ay dadkan haystaan oo raashinkii ay nooc isugu jiraan marka intaasna waxa suurtagal yahay Allah subhanahu wa ta'ala maad iska leh waxa kaloo aad u suurtagal yahay oo ka qayb qaateen dadka muxsiniinta ahlu qeyrka marka waxaan leeyahay hawshinta kumeeka aan ka sii qayb qaadano qof kasto wax fahmi kara oo ahlu qeyra unba wax fahmi kara marka waxaan dhilaa halaga qayb qaato bismillaah walaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu anigoo ah magaciiga nimaa abdullaahi xasan waxaan maanta ka soo qayb galay afrinta oo walaalaheena soomaaliyeed maxaa laha waxa igala qayb qaatay walaalaheena muslimiinta mar walba oo wax aad sadaqaysanaysid waxa ugu fiican qofka sadaqada ee ku gacdo marka maxaa laha qof kasta oo awoodo qof walba ka qayb qaada karo maanta $1 aa ka qayb $1 aa ugu deeqdo aa wax u noqon karo marka maxaa laha in muslimiinta inta caawisnay ku maasin yihiin inta maxaa laha hadda inta hadda kadib inay soo caawiyaan insha Allah walaalaheena mintaqaana afuri walaalka lahaa barnaamijka wixii oo bulshada mintaqaana wanaag iyo qeyrka waa loo baahan yahay mar walba meeshan wax joogo dhan waa dad qof weyn ay maanta ku jiro dad walba waa dhalinyaro gurigooda hool iyo wax walba loogu baahan yahay mataqaana waxa halaan dhan waqtigooda iyo juhdigooda iyo mataqaana ay u qayb qaadanayaan walaalahooda oo dhibaateysan fasalaaminta asalaamu calaykum bismillaah aywan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaat ugu horan waxaan u mahadcelinaa allah subxaanahu watacaala oo nasiin kulan siiyay halkan maanta soonka yahay ramadaan kariim yahay 8 maalin waxaan halkan ku afrinaynaa walaalaheena danyarta suuban qof walba ma lahan yaa sadaqa yaraan ma lahan qof walba walaalka caawi karo maanta hadda ku caawin karto dhaqaale dadka caawin duco حدودكي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوق يا سونكو حناني يدين توحوق يا سونكو مش تصان حرمي نفتح islaanimada lagu xiray shanta tiira xoogaleelayna farxilkoodii shanta tiira xoogaleelayna farxilkoodii xajiya ee bayidi lagu xujoobay bisha sanrumeyo nafta xakameyo shuruudaha islaanimada lagu xiray shanta tiira xoogaleelayna farxilkoodii shanta tiira xoogaleelayna farxilkoodii xajiya ee bayidi lagu xujoobay bisha sanrumeyo nafta xakameyo aakhira xasuusta
حدودكي حدودكي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حنان يدين توحوق يا سونكو حنان يدين توحوق يا سونكو مش تصن حرمي إسلامي مدلل وحري شنت تير حوجلي لين فرح الكودي شنت تير حوجلي لين فرح الكودي حكي يا بيدي لو حكولوي بشرصن رمي نفتح حكمي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حنان يدين توحوق يا سونكو حنان يدين توحوق يا سونكو مش تصن حرمي نفتح إسلامي مدلل وحري إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حنان يدين توحوق يا سونكو حنان يدين توحوق يا سونكو مش تصن حرمي نفتح إسلامي مدلل وحري نفتح حكمي يا أقرأ حسوسا
حدودكي حدودكي إلهي حبيبكي أدقونا حريركي سراعو حناني يدين توحوقو يا سونكو حناني يدين توحوقو يا سونكو مش أصار حرمي يا نصحك